golaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo ninka ay ku tartamayaan doorashada madaxtinimada Mareykanka madaxweyne ku xigeenkii hore ee Joe Biden ayaa muddo saacad iyo bar ah xalay waxa ay yeesheen doodii ugu horeysay ee doodo saddex ah oo ay yeelanayaan ka hor doorashada dhacaysa 3-da bisha November ee soo socota oo muddo 5-da cisho ah ay haatan naga xigto. Warbixintan iyo waxyaabihii uu xafiiska warqabadka V O A ka qoray waxay noo hayay Maxamed Colaad Xasan. Sida warbixin muuqaala oo doodan ku saabsan uu ku sheegay wariyaha V O A Mike O'Sullivan, labada murashax ayaan xalay waxba iskula harin oo halkii ay siyaasadooda iyo su'aalihii la weydiiyey xoogga ka saari lahaayeen waxay isku weydaarsadeen aflagaado. Waxyarun markii ay socotay dooda ayay sii kullaatay, waxaana ka mid ahaa waxyaabihii lagaga dooday xanuunka COVID-19 oo dunida ku galaaftay nolosha 1 milyan oo qof, Mareykanka oo keliyana ku dilay 200,000 oo qof. Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka oo ka hadlayay arrintan, ayaa yidhi: The president has no plan. He hasn't laid out anything. He knew all the way back in February how serious this crisis was. Waxa uu yidhi Biden madaxweynaha ma hayo qorshe, wax qorshe ah oo uu sameeyayna ma jirin, isagoo weliba ogaa sida xanuunkan halista uu yahay tan iyo bishii Febraayo. Madaxweyne Trump oo ka jawaabaya ayaa sheegay in maamulkiisa uu jawaab wanaagsan ka bixiyey. We got the gowns, we got the masks, we made the ventilators. You wouldn't have made ventilators, and now we're weeks away from a vaccine. Madaxweyne Trump waxa uu yidhi waxaan u ahelnay dharka ay dhaqaatiirta xirtaan oo ay xanuunka isaga difaacaan iyo marada ay afka ku xirtaan. Waxaanu samaynay mashiinada bukaanka neefta siiya. Haddana waxaan 7 u jirnaa inaan soo saarno tallaalka. Doodan oo socotay muddo 9 daqiiqo ayaa ka dhacday magaalada Cleveland ee gobolka Ohio oo la sheego in musharax madaxweyne oo ka soo jeeda xisbiga jamhuuriga aanu weligu ku guuleysan isagoo aan ku guuleysan Ohio. Laba madaxweyne oo dimuqraadi ah ayaa taariikhda Mareykanka kursiga ku guuleystay iyagoo Ohio looga badiyey. Doodan oo telefishinka si toosan looga baahinayay ayaa waxaa daawanayay qiyaastii 100 milyan oo dadka Mareykanka ah. Waxaa kaloo si toosa uga qayb galay oo daawanayay 100 qofood xanuunka COVID-19 dartii. Waana markii ugu horreysay ee Trump iyo Biden ay waji ka waji dood isaga hor yimaadaan. 15 daqiiqo igu horreysay ee dooda ayayba ku bilaabatay xasarad iyo iyadoo mararka qaar labadan musharax ee doodaysa ay isku mar hadlayeen, wariyuhuna uu soo kala dhex gelayay si dooda aanay farihiisa uga bixin. Waxaa kaloo jirtay marar kale oo ay dooda isku kullaatay. Su'aalaha uu wariyaha weydiinayay ee doodu ay ku saabsanayd ayaa ku salaysnaa 6 mowduuc oo mowduuciiba 15 daqiiqo ay ka doodayeen, waxayna ka ahaayeen waxa diiwaanka taariikhda ugu jira labada murashax, xanuunka coronavirus ee Mareykanka ku dilay in ka badan 240,000 ee qof, soo magacaabista Trump ee haweeneyda ku biiraysa qaadiyaasha maxkamadda sare Amy Coney Barrett, maqaalaha Mareykanka ee uu dhaawaca ka soo gaaray COVID-19, mabaadiida doorashada ee Mareykanka, iyo rabshadaha iyo gacanka hadalka ku salaysan isirka ee ka dhaca dalka Mareykanka. Waxaa kaloo doodu ay si weyn u taabatay arrinta la xiriirta warbixin ay qortay jaridda New York Times oo ku aadan canshuurta madaxweyne Trump oo uu wargeysku sheegay in sanadkii 2016 oo ahayd markii uu u baratamayay doorashada uu madaxweyne Trump bixiyey $750 oo keliya canshuurta dakhliga ee dowladda federaalka. Madaxweyne Trump ayaa warkaasi ugu yeeray been abuur. Waxaa kaloo xusid mudan in saacado ka hor doodan ay Mr. Biden iyo marwadiisa Jill Biden ay sii daayeen xogta canshuur celintooda sanadkii 2019, taasoo muujinaysay in lacag gaaraysa $300,000 oo canshuur ah ay bixiyeen. Madaxweyne Trump weli ma soo bandhigin xogta canshuur celintiisa isagoo sheegay in baaris ay ku socoto. Saraakiisha ololaha madaxweyne Trump ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin qaabka doodu u dhacday. Tim Marta, oo ah agaasimaha warbaahinta ee ololaha Trump ee 2020-ka, ayaa ka mid ah saraakiishaasi. I think what viewers saw was President Trump, who was in command of every moment of the debate, and I think they saw a weak Joe Biden, who was put on his heels most of the time. Waxa uu yiri Marta, waxa la daawanayay ayaa ahaa madaxweyne Trump oo dooda maamulaya iyo Joe Biden oo u muuqday nin liita oo dhinacyada fiirfiirinaya isagoo kaalmo ka raadinaya wariyihii dooda dhexdhexaadinayay. Laakiin Jeremy Mayer oo ka tirsan jaamacadda George Mason ayaa qaba in Trump uu ahaa nin isku dhex yaacay oo hadba mowduuc ku boodaya. When Biden spoke, so many times he would get 10, 20, 30 seconds into a coherent point and then he'd be interrupted over and over and over again by the president. So
to ask who won the debate is almost meaningless because the president made sure there actually was no president. Jeremy, marar badan markii uu hadlayay Biden, waxa dhacaysay in 12 ilaa 30 ilbiriqsi uu hadallo isku xiran ka hadlayay, kadib ayuu madaxweyne Trump hadalka ka dhexgalayay. Marka in la isweydiiyo cidda dooda ku guuleysatay, wax macnaha ma laha, waayo madaxweyne Trump waxa uu xaqiijiyey in doodu aanay noqon dood madaxweyne. Dadkii doodii xalay daawanayay waxaa ka mid ahaa Cabdulqafaar Cabdi Wardheere oo ah aqoonyahan ka faallooda arrimaha Maraykanka oo degan gobolka Virginia ee duleedka Washington. Waxaan weydiiyey waxa doodii xalay ay kaga duuneyd kuwii hore. Run ahaantii wax badan bay uga duunay, sababta horta tan doodba laguma sheegi karin. Waxay ahayd muran iyo iska qafasac iyo waxyaabaha maaragtay xataa xaqiiqada ah oo marka lasoo jeedinayo laga doodayo laskuma raacsanayn. Waxyaabaha hadda yaabka lahaa oo ugu weynaa waxay ahaayeen in la dhaleeceeyo cunsuriyadda, in la yareeyo dadka maaragtay dadka laysu soo dhaweeyo. Waxyaabahaasoo dhan waxaad mowdaa mowqifyo adag oo aan weligeedii allaheed Maraykanka cidina lasoo hor istaagin. Masalan, in wax laga sheego dadkan maaragtay cunsuriyadda iyo ku tacaluqa weligeedna kamaba dhicin. Keligay maaha cid aragtay laba jirinba dood madaxweyne oo sidaan oo kale u dhacda oo Maraykanka oo dhan uu daawanayo. Xataa wariyihii dhexdhexaadinahayey uu aad iyo aad maaragtay uu ula yaabay iskuna day inuu xakameeyo ayna ku adkaatay. Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo baraka ah jaamacadda Savannah ee gobolka Georgia ee dalka Maraykanka ayaa weydiiyey taariikhda doodaha noocan ee madaxweyneyaashu yeeshaan iyo ahmiyadda ay shacabka Maraykanka u leeyihiin. Marka runtii waa doodo aad iyo aad qiimo u leh. Dadweynaha Maraykanka ee dhageysanaya ama daawanaya way ka faa'iideysanayeen markaas. Qofkii ay malaa ay dhihi lahaayeen qofkaasa earphone, qofka wax dooranayo waxaa loo baahan yahay ereyga doorasho mugta waxbaad kala dooranaysaa laba shay keebaad dooranaysaa midka wanaagsan. Marka labadan qof oo tartamaya midkooda oo sidaaday kara danahaadii ay ku jiraan ayaad dooranaysaa, doodoodibaad marka ka fahmaysaa oo waa wax soo taxanaa. Marka qarnigii 19-aad dabyaaqadiisii ay waxaan soo bilaabmayaan oo ah in tartamayaasha labada isku soo hara in maaragtay ay labadooda doodaan. Waagii hore labada ayaa doodi jiray cid xiriirinaysa oo maaragtay su-aalo weydiinaysa ma ay jiri jireen. Laakiinse markii raadiyo soo baxay, markuu raadiyo soo baxay waxaa dhacday in la dhegeysto. Marka waagaasii dad yar baa dhegeysan jiray, laakiin raadiyo markuu soo baxay waxaa bilaabatay in dhegeystayaashu ay farabataan oo la dhegeysto oo ay xiise yeelato. Waxay kasii xiise yeelatay markii uu TV soo baxay. Doodan ayaa ku soo aaday iyadoo Joe Biden uu raaciyay ururinta dadweynaha muddo 7 ah ku horeeyo. Doodaha ay horey u yeesheen madaxweyneyaashii soo maray Maraykanka ayaa mararka qaar saameyn xoogan ku yeelanayay natiijada doorashada iyo dareenka dadka. Sanadkan Samacada, waayo sida ay muujinayaan raaciyay ururinta qaran ee dadweynaha lagu sameeyey 900,000 codad bixiyayaashu waxay sheegeen inay goosteen cidda ay codkooda ugu ridayaan, go'aankoodana uusan waxba iska bedeli doonin. Iyadoo middii ugu horeysay doodahan saddexda ah ee ay Biden iyo Trump ku ballansan yihiin ay sidaa ku soo gabagabooday, ayaa waxaa labada musharax ay yeelanayaan laba doodood oo kale bisha Oktoobar ee Fooday lagu soo haysta. Mahadsanid Maxamed Cabaad Xasan oo inoo soo jeedinayay warbixintaasi. Halkaad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Dhinaca kale, labada musharax oo ku jira da'dooda 70-aadka ayaa xalay toos 90 daqiiqo ay doodayeen si ay dadweynaha Mareyka ugu dhaadhiciyaan cidda ay dooranayaan 4 sano ee soo socota. Waxay waqti badan ku lumiyeen weeraro shaqsi ah oo ay isku qaadiyeen iyo magacyo ay isugu yeerayeen. Dadkii doodaasi daawanaya waxaa ka mid ahaa Faisal Dari oo ka tirsan taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga iyo Xaashi Shaafi oo la dhacsan siyaasadaha Dimuqraadiga. Maxamed Colaad Xasan ayaa labadaba oo ku sugan gobolka Minnesota ee dalka Mareyka weydiiyey siday u arkaan doodii xalay. Waxaana ku horeynaya hadalka Faisal Deri. Sida aan la socono, doodani waxay ahayd doodii ugu horeysay ee labada murashax ee xisbiga Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga dhex marta. Waxaana diiradda lagu saarayay oo arrimaha laga hadlayay oo dhani ay u badnaayeen arrimo khuseeya Maraykanka dhexdiisa, ama ha noqoto arrimaha dhaqaalaha Maraykanka, ama ha noqoto kacdoomada ay ka jira magaalooyinka qaar iyo mudaaharaadyada, ama ha noqoto arrimaha maxkamadda sare la magacaabay. Marka lixda qodob ee laga hadlayayba waxay ahaayeen lix qodob oo aad iyo aad looga falanqeynayay in arrimo khuseeya arrimaha gudaha ee Maraykanka. Waxaana aad dadku ay u saadaalinayeen madaxweyne ku-xigeenka oo ay dad badani lahaayeen xusuustiisa ayaa su-aal laga weydiinayay
inuu waxyaabo badan gafi doono, laakiin axad moodaysay in uu su'aalaha sidii loogu talagalay uu si sax uga jawaabayay, inkastoo ay markii dambe doodu ay afnagaada iyo cay iyo ay noqotay oo labadu ay si aada dood adag isu weydaarsanayaan. Laakiin marka si guud loo fiiriyo waxay ahayd dood si habsamaya u socotay. Waa kartoo soo noqon doonaa qodobada ay soo bandhigeen labada dhinac. Xaashi Shaafi ayaan su'aashii aan ku bilaabay mid lamada siinaya. Xaashi, runtii sida uu walaalkay Faysal u sheegay, waxay ahayd doodii ugu horreysay oo runtii in muddo ah la sugayay, sababta keentay inay hadda dhacdo oo waqti dheer qaadatayna waad ogtahay wadanka Cuyuub baa ka dhimacay adag in dadku ay isku yimaadaan, taasaana ka liftayna caawa ay qabsanto. Laakiin runtii saadaashii la filayay iyo si wax u dhaceen aad bay u kala duwanaayeen oo si wanaagsan yay u dhacday, oo runtii qodobo muhiim ah oo arrimaha domestic oo localka ah looga hadlayay si sharaf lehna waa ku dhamaatay. Inkastoo dee dad labadaba raadinayo codkii bulsho weynta Mareykanka ay si kala duwanna u raadinayay, mararka qaar ay isku dhacayeen weliba, inkastoo madaxweyne Trump uu ahaa ninka runtii inta badan waxaa taagayay, laakiin taasu ay tahay dood fursan bay ahayd. Waa gartay Faysal baan kusoo noqonaya. Faysal, jamhuuriyiintu waxbay sugayeen madaxweyne Trump marka ay foodees daraan Joe Biden, waxbay ka filayeen khudbadii uu taabtay ee jamhuuriga sugayeen iyo waxyaabihii uu ka hadlay? Waxyaabo badan baa sida aynu u sheegnay dood waxay ku ahayd arrimaha gudaha Mareykanka ku saabsan. Marka jamhuurigu waxyaabaha ay badanaa aada u filaan waxaa ka mid ah maxkamadaha oo kale. Haddaad xasuusato erayadii uu madaxweynaha Trump isticmaalay, waxaa ka mid ahaa fursad bay iiga tageen madaxweynihii Obama iyo madaxweyne ku-xigeenka hadda oo murashaxa ah inaan magacaabo intaas oo ku jira maxkamadaha aan u magacaabo. Waxyaabaha ay filayeen waxaa ka mid ahaa inuu madaxweynuhu soo bandhigo in gabadhan haweeneyda hadda loo magacaabayo in maxkamadda sare. Madaxweynuhu wuxuu si cad u sheegay inuu xaqna u leeyahay, haatanna ay aqalka sare ee senatka oo ah labada laamood ee xaqa u leh inay maxkamadda sare magacaaban, waa madaxweynaha iyo aqalka senatka, inay labadaba gacanta ku hayaan arrintaana uu dardargelinayo. Waxyaabaha kale oo ay aada u filayeen oo madaxweynaha ay uga filayeen waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaano law and order, oo ah in la taageero dadka amniga iyo kala dambeynta dadka dalka Mareykanka sugaya. Sida aynu arkayno madaxweynaha Mareykanka wuxuu aada ugu nuuxnuuxsaday sida uu isagu u yahay inuu yahay madaxweynaha amniga iyo kala dambeynta sugaya, maadaama isaga ay booliiska iyo laamaha amniguba taageersan yihiin. Waa gartay Xaashi, Joe Biden wixii laga filayay masoo bandhiga? Waxay ila tahay madaxweynaha Trump waxyaabihii la weydiiyey waxaa kamid ahaa sida walaalkay hadda u sheegay arrimaha amniga iyo xasilinta macnaha ama magaalooyinka qaar kacdoonno badan ka jireen, laakiin kacdoomahaas waxay lahaayeen dhibka ugu weyn oo keenay waxay ahaayeen maxaa fuquuqa iyo maxaanku yidhaahdaa iyo arrinkan kala sooca ah. Runtii ninka la yidhaahdo Biden wuxuu xooga saarayay marka uu ku celcelinayo ninka la yidhaahdo law enforcement iyo amniga iyo maxaanku dhahaa awoodgelinta ciidamada amniga, wuxuu xooga saaray isagana inuu cadeeyo sababta inaysan keliya ahayn qodminka booliiska ah inuu dadku u yimaado xabadeeyo, laakiin ay tahay dadka markay wacaan 911-ka ee booliiska u yimaado xabad lasoo bixi lahaa in dhaqaale la geliyo raadaha amniga si ay usoo raacsiiyaan qofkan dhibka meesha looga yeelay. Haduu qof maskaxda ka xanuunsan yahay usoo raacso dad macnaha aqoon u leh dadka maskaxda ka xanuunsan ama ciidamada ay kamid yihiin dad noocaasa, wuxuu kaloo taageeraa community policing waxa weeyaan booliis ka dhex yimid bulshada, aqoon u leh bulshada ay booliiska u yihiin, si laga yaabo caafimaad badan inay keento dilkana uu yaraaday fuquuqa iyo isdhibaateynta booliiska iyo waxa ku dhaca amnidarada dhexdaala hay-adaha amniga iyo shacabka. Waa gartay Faysal Dari, markaan usoo noqono doodda waxyaabihii lagu doodayay dadka Mareykanka sugayeen, waxaa ka mid ahaa xanuunkan coronavirus ee Mareykanka 204,000 qof aragtay ku dilay, bal waxaad iga nooga warantaa marka laga doodayay coronavirus oo kale ama COVID-19 doodu siday ahayd iyo jamhuuriyiintu waxa madaxweynaha ay ka filayeen? Run ahaantii madaxweynaha dalka Mareykanka sida aynu la soconno iyadoo uu shaqooyinka Mareykanka aada u soo celiyey, dhaqaalaha Mareykankuna oo aada u socdo, ayaa waxaa timi aafadan coronavirus oo aada iyo aada wax u yeelaysay dhaqaalihii Mareykanka. Sidaad haddaba sheegtay, 200,000+ oo qof ay ku dhinteen, malaayiin ay qabto. Marka madaxweynuhu wuxuu mar walba uu ku nuuxnuuxsanayay
haddii ficilooyinka uu qaaday uusan qaadi lahayn in tiradani aad iyo aad ay uga sii badnaan lahayd. Waxyaabuhu ku dooday waxaa ka mid ahaa markii uu yiri dadkan shiinaha ka imanaya oo shiinuhu meeshii ay ka bilaabmatay viruskan ama aafadan ay ahayd inuu mamnuucay, laakiin Joe Biden uu markaa kasoo horjeeday uu yiri arrintani waa arrin midab takoora dadka China ka imanaya in la mamnuuco. In marka madaxweynaha in fursadda uu haystay waxa ay ahayd mar walba inuu soo bandhigo inuu iyadoo aafadani jirta hadda dhaqaalihii uu dib u soo noqonayo, in malaayiin cusub oo shaqooyina dib loo abuuray, in dhaqaalaha la furo oo si iyadoo la fiirinayo caafimaadka iyo in dadku is ilaaliyaan, laakiin haddana iskuulaadkii la furo, in ganacsiyadii la furo. Halka uu ku tilmaamayay haddii madaxweyne ku-xigeenka uu murashax xisbiga dimuqraadi uu talada qabto inuu dib u xidhayo waddankii, dhaqaalihiina uu dib u burburinayo, in cabsidiina ay dib usoo noqonayso. Marka waxaad moodaa labada murashax in qorshaha ay wataan ee lagaga hortegaya aafadani inay qorshe aad u kala duwan tahay, oo midda madaxweyne ku-xigeenku ay tahay in dib loo xidho in ganacsiyadii, halka madaxweynuhuna uu rabo in la dardar geliyo in dib loo furo. Xaashi Shaafi, arrinta dhaqaalaha ku saabsan iyo coronavirus, runtii waad og tahay sida dooda caawana ku cadeed in 200,000 qof dhimatay oo Mareykan ah oo u dhimato maxaan ku dhahaa cudurkan waxay ahayd, maxaana runtii waxay ahayd dayac ka yimid maamulka ugu sareeya waddanka madaxweynaha, waayo bishii Febraayo markii adduunka uu ogaaday inuu cudurkan dhacay, madaxweynaheena waa diiday in muddo ahna wuu diidanaa. Diidmada uu diidanaa yay ahayd cudurka markuu si fiican u faafay oo runtii dhaawac badanna gaarsiiyey bulsho weyn oo maanta qadarilaaha u dhinteen laakiin la badbaadin karay. Taa markuu waxay kaliftay isagii oo laftigiis aaminsanaa diidanaa waxyaabaha dhaqaatiirtiisii iyo kuwa la taliyaasha caafimaadka u ahaaba ay amrayeen oo ahaa in dadka ay mask xirtaan, kala sarreeyaan magaalooyinkii iyo waqtiyadii la xirayna inaysan degdegin xiritaanka uu sii jiro, laakiin isaga waxay ahaa mid ku adkaystay markastii dib la furo dib loo furo ganacsiyadii. Taasna waxay sababtay goobihii la furay sida Florida iyo Texas iyo Arizona oo kale meelihii ugu horreeyay la furay ahaa cudurka mar labaad inuu kusoo noqday dhimashadana ay sii bartay. Kuwaas waxay ahaayeen Faisal Dari iyo Xaashi Shaafi oo falanqeynayay doodii xalayta ay yeesheen madaxweyne Trump iyo musharaxa xisbiga dimuqraadiga Joe Biden Maxamed Colaad Xasan ayaan u warramayeen.